qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nkibla ayaa saaka u dareeray tukashada labada rakacood ee salaada Ciidul Adxa, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gibla kala soo qayb galay salaada Ciida. Barsaab ku xigeenka gobolka Gibla Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Case, maayarka magaalada Gibla Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub culimaaudiin kala duwan oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ka hadlay maayarka magaalada Gibla iyo barasaabka gobolka oo bulshada reer Gibla kula dadaarmay inay ubadkooda ka ilaaliyaan, sida ay sheegeen darooyin kala duwan oo ku soo badanaya gudaha magaaladani, iyagoo amurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen: iimaanku wuu naaqusaa, wuu xoogaystaa, wuu daciifaa, sidaa baatarigu jaaji karowba. War iimiyankeenna aan xoojinno, aynu xoojinno, aynu ducada batanno, waxaan diinta Islaamka ahaynoo lagu liibaanayaa ma jiro. Waddankeennii khamri baa la soo geliyey, xashiishad baa la soo geliyey, ciyaalkeenna dulli baa lagu yahay, maskaxda caruurteenna la qaadayaa, waa la baabiinayaa, islaaya baa la leeyahay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka soo horjeesanno, xuduud baynu la leenahay dowlad aan muslinahayn, ama aan la ilaalinayno khamriga, aan laga ilaalinayn. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaantood soo wada jeesanno. Sheekhu waa kii idiin sheegayey. Yacni gugii afar bilood in ku dhow ayaa tagtay, laba bilood wax ka yar baa inoo hadhay. Marka waxaan rabnaa abaartu iskama timaado, barwaaqaduna iskama timaado. Abaartu waxay ku timaadaa macsiyo iyo dunuub iyo sakada oo la bixin waayo. Barwaaqaduna waxay ku timaadaa iyadoo istikfaar iyo acmaal saalixa lala yimaado Ilaahayna la baryo. Walaal, waxaan la doonayaa inaynu Ilaahay u noqonno, inaynu toobad keenno. Ka dowlad ahaan iyo ka gool deegaan ahaanba waxyaalo fara badan baa runtii qorshaha noogu jira, oo ay kow ka tahay in waxbarashada hoose dhexe si caruurta yaryar akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba hoos looga soo dhiso, oo ilmaha yar isagoo dhisan akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba runtii u yimaado ama u koraan runtii waalidka ku gacan siinaya macallimiinta. Magaalada waxaa kaga dhawaaqanaa insha allahu tacaala inuu gobolkeenna ka bilaabi doonaa olole la yidhaahdo nala qurxi gebile. Muwaadin nala qurxi gebile baanu idin leenahay haddaan nahay golihii deegaanka. Afar qodob baynu ololaha ku beegsananaa, laba qodob waynu la dagaalamanaayo waa dhagax iyo garawaag. Labadaa shayba soo barkaati kabanihin inay foolxumo ku hayaan magaalada iyo dhibaato, ama ha lagu turaanturoodo, ama ha ina mudaan, ama xashiishka ah inoo qabtaan. Labadaasi waa laba dhibaato ugu badan inaga gobolkeenni xashiishadii iyo muhaadaraadkii baa ugu badan iyo qabrigii. Saaka saliga gebilay shabaf baa ku xidhan, 15 baa kiisaska kala ah, 4 waa xashiishadii iyo maxaan ku dhahay qabri weeye. Toga waa jaale, magaalada waa jaale, 87 ku xidhan saaka weeye. Arrimaha ka qayb qaatay waxa weeye waddankeenna muhaadaraadkiiba ayaa ku furan maalin kasta iyo habeen kasta waxaa la qabanayaa khamri iyo xashiishad. Arrintaasi loo dhug lahaado oo ciidamada booliska iyo dad ka shaqeynaya lagu garab galo oo shacabku wada boolis noqdaa, arrintaasi waan baraarujin lahayn. Guuled Cali Ibraahim Kacase, Sab TV, Gibli.